gudoomiyaha ururka sarifiyaasha ee Soomaaliland Barkhad Maxamed Cufiye ayaa kulan la qaatay gudida joogtada ee golaha guurtida ee Soomaaliland kulankaasi ayaa lagaga wada hadlay xaaladda sarifka Soomaaliland oo muddooyinka dambeeyay aad u kacsanaa gudida ayaa halkaasii warbixin la xiriirtay xaaladda sarifka ka dhageysatay su'aalana ku waydiisay gudoomiyaha geesta kale gudoomiyaha ayaa markuu kulankaasi ka soo baxay su'aalana waydiinay waxa u dhignaayeen sida tan dabarkeega waxa taagan gudoomiyaha ururka sarifiyaasha oo kulan la qaatay gudida joogtada ee golaha guurtida maxaad ka wada hadashay iyo faahfaahin aan sii waran aad baad mahadsantihiin saxaafadda Soomaaliland walaal waxaan ka wada hadlaynaa xaaladda dhaqaalaha ee waddanka ka jira inaan wixii aan ku ognahay inaan warbixin ka siino waayo gudoomiyaha waxa jirta cabasho badan oo ay qabaan dadka reer Soomaaliland taasi oo ah ururka gudoomiyaha u tahay waliba ee sarifleyaasha waliba kuwa online-ka aad looga cabanayo oo labada gacmood ee sarifka ay gacan ka mid xidheen maxaa sabab inay gacan ka mid xidhaan walaal mid baan ku sheegayaa horta reedka cidda jirta waa banka dhexe banka dhexena anagu waxaan ku shaqeynaa mar walba reedkiisa laakiinse waxaa jira kale xaalad baa jirta waddanka imika ka yara jirta suuq madow is sameysbay suuqa madow oo mar walba moobladii xaalufin ku haya hadday noqoto bulshada reer Soomaaliana aan aaminsanay 30% in arrinkaa ku jiraan waxaanu rajaynaa arrinkaa in si degdeg ah wax looga qabto annaga iyo shirkadaha iyo banka dhexe hawshana waa lagu jiraa way sarifka suuqa Soomaaliland ayaa jaangooyay ma banka dhexe jaangooyay ma ganacsatada kale jaangooyay ma sarifka jaangooyay walaal maadaama inuu anagu dawlad nahay cidda banka mar walba dhaqaalaha waddanka ma ilaalisa xaq u leh waa banka dhexe reedkana iyaga jira axmed siciid arsiye cabdiraxmaan gacayro wararka laanta afka soomaaliga CBA TV hargeysa